isku dayo kuwi kale oo ismaaciil umar geel ka mid yahay masar ka mid tahay arabtu ka mid tahay kuwa kale qarsoon ay ka mid yihiin een kuwa u shaqeeyayo ku shaqeysto adduunka jooga ka mid yihiin ay marka balaan cusub iyo system cusub u dhiseen intii uu xilka haystay waynu aragna waxyaabaha dhacay waxa ugu muhiimsan oo aniga itaabta oo anigu aan dalkan arkay xasan inuu meel xun ku wado waxay ahayd markuu ciidamada galay ciidan buu keenay meel ma ku sheegtaan bal ii sheega idinku ciidanka shalay uu lahaa waa la baabi'iyey wuu keenayo qurux badan meel laguma sheego wuxuu god u diray iyo wax caqli qabay oo reerahoodii iyo dalkoodii aadeen bay noqdeen kuwa kale uu keenay toos buu u kala diray kuwa horoo joogay waa aragtaan wuxuu ka beegsaday midimo meesha ay dadka maska madaxa laga dilaa qaar ka dambe lagama dilaa dad mas aragto aad tiraa qaar ka dambean ka dilaaya dee uu ku dilaaya kanuu sun kugu sayro ama qaniyo kula gaaro waxbuu kugu dhifanaya akhirkana wuu ku dilaaya isagu marka wuxuu bilaabay inuu madaxa ka dilo yuu madaxa ka dilaaya marka xataa muu ku xisaabtamin wiilashan uu madaxa ka tooganayo maskan uu madaxa ka dilaayo inay yihiin dadka uu rabo xataa inuu berri xoog ka helo ama uu qabiil ahaan u kacsado ama shalaba u 91 kusoo kiciya kuwaas wuxuu dilay wiil walba oo dhaqaaqay ilaa waynu ognahay dalka wiilashii dhalinyarada ahaa ee waday ee ciidanka madaxda u ahaa kulli kuwa uu ku abtirsaday ahayen kulli madaxuu ka toog shalac u dameysayo qaracankaa aragtay iyo waxaad aragtaa dhacay marka xasan guul uu gaaray oo ahayd in dadkan meesha xun keliya ay rabaan qofki ay ka cabsadaan iyo qofki been u sheegana ay maaragta dhegaysan karaan baa keentay horta inuu isku dayo dastuur ummad soomaaliyeed iyo dal soomaaliyeed ay leeyihiin ka dambena uu masaajid istaago ka dambena uu hanjabo uu dhaho inima joojinayo waxaasoo dhan waxay ahaayeen adeer xasankaygi baan ahay shalana dakii aad taageerteen baan ahay shalana waxaad igu taageerteen anigu wanaag baan inii wadaa iyo meel fiican baa inageynaya maahaynanayna wan baan qoranayay geel baan qalanayay god baan ku jiray dagaal baan waday horumar baan diiday tii baad igu raacdeen maantana meeshaan rabo anaa xilka hayay igu raaca waay marka taasay horta ahayd wixii dhammaa oo keenay inay maaragtay xasan uu dastuurkan isku dayo maxaa kuusoo haray maanta meesha uu taagan yahay horta xasan waana doqon nasiib leh waana doqon nasiib daran waa doqon nasiib leho xasan wuxuu u yimi shalay kuwii banaanbaxay waxay dhaheen ninkii eberka ahaa ee guddoomiyaha ahaa wuxuu yidhi soo ma ogidin wuxuu cafiyey dayntii soo ma ogidin wuxuu soo celiyey kan soo ma ogidin xataa ilaahay kama baqaayo xasan wuxuu u yimi isagoo dayntii rag ilaa waqooyi ilaa soomaaliya ilaa madaxweyne inta dhexda dhuunta laysaga dhigay maalintii xilka laga qaadayana armaajo baranbaradu iyo caaradu ku xiran tahay uu ka tegay xasan aysaa lacagta uga buuxda xasan wuxuu u yimi laaluushyada iyo dadka dalka rabay inay kala diraan lacagii ay soo direen oo akoontiga ku jira xasan wuxuu u yimi adduunkii oo cabsi gashay oo cabsanaya oo le wallaahi soomaaliyada aad taqaaneen farahaaga ma aha soomaaliyadu ciidan bay yeelatay nin waxaa yimi in tusay in layna cayrin karo nin waxaa yimi tusay in laynala xisaabtami karo nin waxaa yimi tusay in adoon waxba haysan aad dhaqaale samayn karto nin waxaa yimi sirdoonkii adduunka xaggaynu kaga jirnay waxaasoo dhan waxaa keena farmaajaa keenay soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheegana isheel haddii lagu sheelana isheeg ilaahay markaynu ka baqno ninka waxaas keena xukuumaddii maxamed cabdulaahi farmaajo iyo nimankii la shaqaynayay ee tan iyo waqooyi iyo tan iyo meel walba kasoo jeeday bay ahaayeen iyagayna ahayd in loogu mahad celiyo isaguna wuxuu u yimi wax wada sallaxan maantana waxaynu maraynaa in booskii laynagu celiyo deynkii laynaga cafiyey muxuu taray wax u taray malaha waa hadalka ah farmaajo ayaan dhoweyd mar uu hadlay oo qaarkood mucaarad si qaldan ay u turjumeen dadka taageersan xasan uu yidhi dalka ha ogaadaano chapter 7 buu ku jiraa qof walba tuuladiisu aadi doonaa digniin uu dhiibayay ahayd soomaan wadada madaxweynaha uu haayo u jeeday uu ka digaayay yes degniin u dhiibayay ahayd laakiin degniintii maxaa la rabay ilaa 91-kii baa lagu soo baxay ilaa horta runta markii la sheego nimankaanu cid kale ma rabaan nimankaan waxa dhibaya waxa weeye waa dadkan waa madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaaja dhibaya because wuxuu u dhibayaa wixii uu uga tegay xataa way baabi'iyeen muxuu ahaa haddana weli marka waxaan dhihi karnaa farmaajo maahane dowladnimo saxa dhibaysaan dhihi karnaa marka dowladnimo saxaa dhibaysa wixii wadaana dhibaya waynu ogyahay ninkii shalay dalka markay uu kala wareegay siduu ahaa iyo meeshii ay markay imaadeen ay arkeen ilaa iyo meesha hadda ay fadhiyaan oo aqalka cada baad ogeyd siduu ahaa
ninki isagaha xataa waxaad arkaysaa dadkanu inayan xataa maskax shaqaysa lahayn inayan damiir lahayn inay xataa siyaasadda waxba ka aqoon u faarqiyeen waxa ku cadaynaysa qofka xataa hadduu ka maaragtay ka wanaagsan yahay wax badan oo uu kaaga wanaagsanaana aad aragtay xataa ummadda lama tuso ilaa ummaddu waxaa taariikh baa qoran adduunkan taariikh baa qoran annagu hadda maxaynu ku xisaabtanaa maxaynu gumaysi inuu ina soo maray inaynu iska dulqaadnay inaynu niman halyeeya lahayn kuwo warqado laqan lahayn kuwad halgamo lahayn kuwo gabyo lahayn maxaynu ku ogaan taariikh la qoray ahayd runta markaynu sheegno waay soomaalideenna runta isuma sheegno qofkaasoo kale waa laga wareegtay laakiin iyagu maxay dhaheen bal farmaajo keliya inay cay iyo mikrofoon la qaato iyo meel la istaago xataa waxay garan waayeen inay karaamadooda iyo waxa ay hayaan nimankanu inay xataa madaxgabagabada aan ku jirnaa nadiifo ma arkayse macnihi odayaal baa meel soo istaagay waxay dhaheen xasan sheekh waa taynax annaguna waa inaan xaniiyo u noqonnaa maxay tahay odayaal sagaashan jira ah oo ummad soomaaliyeed hortaagan masiir ummadeed ka hadlaya sidaas inay u hadlaan maxay ka dhigan tahay walaal horta oday ma jiro oday ma jiro adduunkan hadda waxa weeye dadkii waagi horeto la tamarin jiray oo talada laga qaadan jiray oo geed fadhiga ahabaad maanta adduunka waddanka dunya waad ogeyd oday weynaaday oo garkiisa aad arkaysaa intuu soo fadhiistay oo lasoo diray wuxuu la fadhiistay farmaajo waa wacaladii maxamed siyaad barre halkaasaad ka garanaysaa marka waad og tahay oo maantay waxa aynu ku inagu xeeran iyo dadka ina dumiya laakiin ninka sidaas oranaya macnihii farmaajo in macnihii hooyadiisii aabbihiisa aanu ka dhalin oo xaaraan uu ku dhashay ma u dhaaran karaa se qofka sidaasi dhahaya isaga nafsadiisi in uu aabbihiisu dhalay in kale ma og yahay hooyadiis keliyasa uma dhaaran karto dee intaa uu garan waayo xataa bal da-da uu joogo iyo sida uu yahay waxa geenaya waxa weeye qofku marka uu sidiisaba qof kaleeto gacanta u galo oo shilin lagu siiyo hadda dadaan isla halgamay jiraa jira oo saxada ka baxay qofka markuu wax ku siiyo faruu ka haya qofku markuu wax ku siiyo wixii lagu siiyey inaad ku shaqayso waad adda markaad meel u shaqo tagto shaqadii lagu dhaho qabo shaqaan ahayn ma qaban kartaa ma qaban kartid wixii lagu dhiibay shaqadaada tahay bas baad qaban kartaa taasaadna wax ku helaysaa marka halkaa waxaa ka muuqata in maanta la adeegsanayo dadkii inta shilin la siiyey iyagii karaamadoodii iyo meeshii ay ahaan jireen qiimay la ahaan jireen dhan ay dhulka dhigayaan laakiin qof u gacanto markaa qof gacanta u gashana waad karaamo beesha ugu dambayntii waqtiga ina kulaalaya ma arkayse ugu dambayn digli iyo mirifle in ay ka baxaan guddiga ansixinta dastuurka dib u eegistiisii ay ka istaagaan oo xasan ay ku soo jeestaan maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay dee iyadoo horta degel iyo mirifle niyahow haddii runta la sheego degel iyo mirifle iyagi nafkoodiiba hadda maaragtay awal la kala furanayay oo la kala watay laakiin degel iyo mirifle wixii ay awal fiirinayay ninkan hadda meesha fadhiyo ummadda dallaasahaas geliyo dadka sidaas inuu isku dhex yaaco ummaddii sidaas isu nacdo keenaba waa nin degel iyo mirifla degel iyo miriflaha nafkiinu waxaa tihiin dad idinka nafkiinu jirjiroole ah oo kolba meel adag runtaad lagu yimaada nadiifaa la ydhaha laakiin inaad maanta ka baxdaan kolley markii horeba wax aa kula socoteen oo aad ka dhex arkayseen baa laga yaabaa hadda inaad ka dhex weydeen oo ay keentay inay ka dhex ay ka istaagaan laakiin danta iyo hadda waxaan maqlaya adoo dhahaysa labada xisbi midna idinku qaataa la yidhi midna ummadda kale anigu waxaan aaminsanaa halkaa ku fadhiyaa dadku xareed maaho lama goosanaye xataa haddii layni siiyo hal xisbi wallaahi maalinta uu helo xasan xisbigaas inuu rabo sida uu ku galo ka dambena meesha iyo meel ka xungeynayo kuwa uu shalay in laa xisbigaas waan u diidayaana uu iniisoo kaxaysanayo oo markaas idinkii xataa dhulka inugu jiidayo marka hadda dantooday arkeen dad kolley caqliga u shaqeeyey oo xisaabtamay oo wax fiiriyey oo runta u nool baana arrintaas sababay baan anigu arkaa wayna ku jiraan laakiin degel iyo mirifle maanta goolkii ugu dameeyey janiskii ugu dameeyey haystaan waa ummadda ugu dhaqaalaha badan waa ummadda ugu dhalinyarada badan waa ummadda ugu baaxad weyn waa ummadda meesha dhaqaalaha haysata waa ummadda saddex xuduud ummadda le waa caasimaddan iyo xasankan maanta burka wata nimanka ka wanaagsan oo ka sarreeya waaye laakiin haddana aan arkin marka haddii ay caqli leeyihiin ka bixid maahee inay hadlaan oo go-aan qaataan oo sida adduunku uu u xisaabtamay u xisaabtamaan oo ninkan runta u sheegaan oo wax badan bay ogyihiin waxay ogyihiin sheegaan way ku qasbanyahan haddaad taa diidaan soo maaha dee meeshaad ka gashaan idinka ini dhibaysaa idinkayna hooyo ini leedahay waxaana leeyahay reer koonfur galbeed haddaad ka baxdeen maanta caqligiinaa soo degay
ماشي هو ناكسنا هذا الك هو ناكسنا أو أن مغلنا ويا وهدو جرو هدو ينجرنا وحلايا ورنما يودب في حساب تما أو بل ماشي أديوكتين إذا كان هاي نكون يقول لي إذا دعدي ي ي ي مارك تي عيرت السوق على الوقعة ينجر ما أنت إن لكشف ما ما أنت إن مال والبحث ما ده حد اللي عايو ما أنت إن يجي إسكالساران وحكي أنا إذا كي بعليني واي رنت أنا